golaha amniga iyo nabadda ee midowga afrika oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda ugu sareysa dalka waxaana ka warbixiyeen kulamadii ay la qaateen madaxda dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya golahan oo ka kooban ilaa 15 xubnood ayaa ka warbixiyay kulamadii kala duwanaa ee la qaateen madaxda ugu sareysa dalka waxa ayna sheegeen in ay ka wada hadleen arrimo badan oo qusaya sidii amniga soomaaliya iyo sidoo kale xasilooni loogu soo dabaali lahaa dalkan waxay sidoo kale tilmaameen in ay ku hoolan yihiin sidii awood badan loo saari lahaa xoreynta deegaanada iminka al-shabaab ay kaga sugan yihiin soomaaliya gudoomiyaha guddiga golaha amniga iyo nabadda ee midowga afrika Cabdi Maxamed Heybe oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay ku hoolan tahay sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uuna sidoo kale sheegay waqtiga ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Facebookkaas wuxuu sheegayaa in 2000 oo ciidanka ururka midowga Afrika inay baxaan. Oo waxaan u maleynayaa inay 3000 iyo 4000 oo dhow 3800 ciidan Soomaaliya in la diyaariyo siday ugala wareegi lahaayeen meelahaas iyo howlgalkan ka bixidu u dhamaan doona 13ka bisha December ee 2024 marka waa 2 sanadood iyo barba wali harsan laakiin waxaan arkaynaa inaan phase 1 kii ugu horeeyay inay wax inoo dhiman yihiin marka waxaad soo qaadatay in 2000 ay bixi doona tan iyo dabayaaqada sanadkan hadii la yiraa sidee ciidankiina diyaar maaha Soomaaliya sidee la isku keenaya ciidan Soomaaliya waan aragnaa gorgor hari hari macad magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada waliba inta badan de tayale oo turkishka iyo wadana kale oo caalamkuba ay soo tareen gareeyeen booliska oo jira in talyaanigu uu training ku siiyo Djibouti dhowr kulliyadood marka ciidamo way jiraan laakiin diyaar ma yihiin haddii ciidanku diyaar yahay qalab hibaad waa ciidan qalabaysan oo ciidan tayo fiican leh oo laakiin qalabaysan baa la doonayaa siday xalka ay ula wareegaan howlgalka midowga afrika oo soo bilowday 2007 oo iminka laga joogo muddo 15 sano ah ayaa ilaa iyo iminka aysan muuqan guulo laga gaaray howlgalkaasi oo ku aadan xoreynta iyo xasilinta guud ahaan amniga dalka isi balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha